dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii xaday heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee qaramada isaga gudba iyo protokoladiisa heshiiskan ayaa xakameynaya ka ganacsiga daroogada argagixisada tahriibinta lacag dhigida musuqmaasuqa ka ganacsiga hubka sharci darrada iyo faldambiyada kale ee abaabulan munaasabadda saxiixa oo ka dhacday hotelka jasiira ee magaalada muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya maxkamadaha dalka xeelalinta bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxa hadalka qaatay xogeyaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasi oo sharaxaad ka bixiyay heshiiskan asaga ah ama iskaashigan caalamiga ah ee dambiyada abaabulan ay ka mid ah lacag dhaqidda ay ku jirto ka ganacsiga daroogada ay ka mid tahay argagixisada oo ay ka mid tahay tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka iyo waxa la midka ah waa dembiye abaabulan oo runtii isaga gudba qaaradaha kala gedisan oo ku ah khatar xasiloonida iyo nabadda iyo amniga iyo horumarka dhaqaalaha wadamada ka mid noqoshada Soomaaliya marka waxay kaga dhigan tahay Soomaaliya inay runtii ka gonaashaha Soomaaliya inay qayb ka noqoto la dagaalanka abaabulka ah si kor loogu qaado xasiloonida iyo amniga gudaha iyo tan dunida intaba Soomaaliya waxay fursad u siinaysaa in sharciyadeeda dib loo qaabeeyo oo shuruucda ay qusayso dib loo hagaajiyo sidii ay ula falgali karaan heshiisyada caalamiga ee waajibkaas caalamiga ah aan qaadnay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Taliil Shaatax taliye ku xigeenka booliska Kaniif iyo xilaliyaha guud ee qaranka Suleiman ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda uu leeyahay heshiiskan runtii aadan soo dhaweynayna dadaalkan badan ay wasaaradda cadaaladda u gashay in heshiiskan saxiixdo oo maanta oo dalkeenu muhiim u yahay waxaanan ogsoonahay inta badan xuduudaha dadna waa hareereysan labada dhinacba Soomaaliya degan marka aad bay u sahlan tahay dibi ka dhaco magaalada Muqdisho inuu ka tallaabo xuduudda u tallaabo xagga ama dibi xagga ka dhaco inuu usoo tallaabo halkan aad bay u sahlan tahay maxaa yeelay nolosha ayaa isku xiran labada dhinac haddii ahaleed Kenya iyo Soomaaliya haddii ahaleed Soomaaliya iyo Ethiopia marka aadan usoo dhaweynaynaa runtii waxaan ka geysan doonaa wixii karaankeenu aan ka geysan karno daana bulshada rayidka waxa ugu weyn oo meeshan ku dhex jira waxa weeye haddii intuu qof dambi naga galo oo hadda faylal badan oo Soomaaliya hadda xafiiskayga yaala ay ka mid yihiin xuduudda laga boodo waxaa sahlanaanaysa inaa hadda laga bilaabo kii musmaasuq loo heystay soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa terrorismka kii gala soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa waxaa sahlanaanaya xataa ka aan naga baxsanin laakiin inta baxay meel kale wax ku hadlayay soo laabta dalkii gacanta aan ku hayn laakiin cadeymihiisa ay meel kale naga jiraan iyadana way sahlaysaa marka waxaan rabaa inta hadda gacanta ku haysa dambiye abaabulan oo saacadana hadlaya waxaan rabaa meeshii isku qarin jirteen waa soo xirnay albaabkaas oo soo xirmaday maantayna dowladda Soomaaliya waxay soo gaartay inay meesha aad joogtid kugu timaado oo sahlanaato caalamka xooggiis anagoo isticmaaleyna inaan ku soo qabanno marka waxaan rabnaa qofka ku jira dembiga abaabulan hadda gacanta ku haya inuu farinta ay gaarto kan galay oo is-ogoo aan annagana la soconana oo joogana inaa adoo isli dhex wareegay inaan ku soo qabanayna inaa fahantid waa ku sii xisaabtantid waa muhiim oo maskaxda aad sii gashatid maxaabiista intay dalka dembiga ku galaan dalalka kala galahayaan sidii dhaqsiyaal aan iskugu celin lahaa ama kuwa annaga noo soo galay si loo celin lahaa kala soo kulannay arrintaasna waa soo saxiixnay meel fiican bayna maraysaa marka sidii hadda xeer ilaaliyuhu sheegay dembile intuu inta dadka tahriibiyo dal kala galo ku badbaadahayaana ma jiri doono mid dal kaleeto intuu ka soo galo Soomaaliya soo yimaada oo asaguna ku badbaadi doonaa ma jiro haddii ilaahay idmo arrintaasi si xoog lahayd ma aragtay bay u shaqeysay shuruucda dalka ee qusayay heshiiskan ayaa la waafajin doonaa iyadoo uu suurtagelin doono in dambiilayaasha iyo adeesanayaasha ka baxsada Soomaaliya si fudud lagu soo qabto halka kuwa caalamiga ahna loo gacan gelin doono dalalkii ay ka soo baxsadeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macal Fiqi oo saxay heshiiskan iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macallin ayaa dhankooda muujiyay baahida weyn ee loo qabay in dowladda Soomaaliya ay saxiixdo heshiiskan arrintan marka maantay loo fadhiyo ah heshiiskan saxiixiisa
qaramada midoobay dambiyada abaabulan ee isaga gudba wadamada waa aad baa loo ogyahay adduunkii isku dhaqaale maahan isku duruufna kuma noola dadkana duruuftooda ayaa looga faa'iidaystaa marka annaga dambiyadan abaabulan runtii in loo helo in la xakameeyo weliba waxaan dheernahay in qofkii dembiyadan dadkii ku suntanaa inay iyagu xore iska joogaan oo aysan jirin wax lagu dabagalo ama la soo qabto nimankii muharibiinta ahaa magafiyaasha inay magaalooyinka Soomaaliya laga soo bilaabo Hargeysa Garoowe Xamartaan meelaha xuduudaha u dhow oo dhan joogaan caasimadaha kaloo dalalka dariskaana ay joogaan dadkaas la yaqaan mustaqbalka dhalinyaradeenina inay seejiyeen iskaashiga marka annaga ugu baahi badan iskaashigan caalamiga ah Soomaalida u baahan marka annaga laftigeenana yacni Soomaaliyana waa meel oo bahla galeenahaya la yiraahdaa oo aan sharci ka jirin oo tuugadu ku dhuumato ayaa la yiraahdaa marka adduunyada laftigeedu waxay rabtaa inay ka nabad gasho inay ka nabad gashay rabtaa adduunyadu annaga laftigeenu waa kada wasiir ka sheekeynayay dadkeenni oo victimized ah oo sida xoolihii looga ganacsanayo kaba sii liita iyo dambiyada laga galayo waxaasu marka waxa weeye meeshii looga bixi lahaa waa heshiiskan iskaashiga caalamiga ah ee qaramada midoobay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe oo soo xiray munaasabadda saxeexa heshiiska caalamiga ayaa xusay in hay'adaha dowladda looga baahan yahay in ay dhaqan geliyaan heshiiskan runtii heshiiska aynu maanta halkan wada joogno oo maanta laga bilaabo ka mid ah xeerarka uu dalkani leeyahay macnaheedu waxa weeye sharci caalamiya markaad aqbasho ee aadan saxiso waxaad ka dhigtaa uu ka mid noqonayaa qawaaniinta iyo xeerarka uu dalkani leeyahay marka keliya maaha maanta kani heshiis maaha caalamiya laakiin waa xeer uu leeyahay dalka Soomaaliya oo ay waajib tahay in la dabaqo oo la hirgeliyo oo la dhaqangeliyo taas waa inaynu isla fahanno oo aynu isla garno wuxuu la mid yahay xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya oo la mid yahay maanta laga bilaabo garsooraha maxkamadda fadhiya waa ku qasban yahay marka uu hor yimaado dambiyada noocan laga hadlay inuu dabaqo xeerkan dhaqangeliyo sarkaalka booliska waa ku qasban yahay inuu dabaqo oo uu dhaqangeliyo fuliyo xeraaliyuhu uu ku qasbay inuu marku dacwadaha oogayo cuskado oo isaga eebdo Soomaaliya ayaa noqonaysa dalkii ugu dambeeyay ee saxiixa heshiiska la dagaalanka dambiyada abaabulan ee qaramada isaga kala gudba iyo protokolladooda Zakariya Ahmed Muse TV ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.